dowladda ruushka ayaa shaaca ka qaaday qayb ka mid ah natiijadii ka soo baxday baaritaankoodii la xiriiray qarixii buundada dheer ee isku xidha kreymiya iyo magaalooyinka kale ee ruushka, wuxuuna ku eedeeyey sirdoonka ukrein inay falkan fuliyeen, halka madaxweynaha maraykanka jo baiden iyo kan jarmalku ay u arkaan hanjabaadaha ka soo yeedhaysa ruushka ee nukliyeerka mid mas-uuliyad darro ah. madaxa guddida u xil saaran baaritaanka dhacdadan Alexander Bastkin ayaa daaha ka qaaday natiijada baaritaanada lagu sameeyey qaraxii dhacay sabtidii ee sababay inuu dabka kaco buundada. mas-uulkan ayaa shaaca ka qaaday fiidnimadii caawa in muwaadiniinta ruushka iyo dalalka shisheeye ay ka caawiyeen sardoonka ukrein diyaarinta weerarkani, wuxuuna intaasi ku daray in ciidanka ammaanka ee federaalka ee ruushku ay og yihiin cidda ka dambaysa weerarkii buundada kreymiya iyo halkii uu socday gaarigii xamuulka ah ee loo adeegsaday qaraxaasi. waxa uuna shaaca ka qaaday inuu gaarigani uu ka soo ambabaxay bulgeriya kuna sii jeeday georgiya iyo armeniya, wuxuuna ka hor inta uusan gaarin waqooyiga osetiya ee dalka ruushka uu soo maray jidka dheer ee mara gobolka karasdor ee koonfur galbeed ee dalkaas ruushka ee ku dhow kreymiya. intii ay baaritaanadu socdeen, madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey sirdoonka ukrein inay qorsheeyeen oo ay fuliyeen waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso oo lagu qaaday buundada lagu magacaabo Kerch ee isku xidha ruushka iyo kreymiya. Putin ayaa sheegay in fiidnimadii axaddii inaan shaki ku jirin in weerarkani uu ahaa weerar argagixiso oo loogu talagalay in lagu burburiyo goob xasaasi ah oo ka mid ah kaabayaasha ruushka. sirdoonka ruushka ayaa sidoo kale Putin ugu warbixiyey halka uu marayo baaritaanka wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa madaxa guddiga dambibaarista ruushka ayaa sheegtay in ciidamada gaarka ah ee ukrein ay mas-uul ka yihiin weerarkaasi. dhinaca kalena sarkaal sare oo reer ukrein ah ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in sirdoonka ukrein ay soo agaasimeen duqayntii buundada kreymiyan qaraxan oo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo lagu soo xidhay walxaha qarxa iyo bambooy. ilo wareedyo kale ayaa sheegaya inaanay kala caddayn in darawalkii qaraxaasi ku dhintay uu ka warhayay qaraxii inuu saarnaa gaariga yeen kale. waxaa kale oo muuqaalo uu duubay sateliteku sabtidii ay soo daabacday shirkadda Maxar ay muujinayeen heerka iyo baaxadda uu leekaa burburka ka dhashay qaraxii ka dhacay buundadaas, iyadoo burburkaasi jidgooyada uu ka muuqday hal saf oo gaadiid ah, waxaana gubtay haamaha shidaalka ee tareenka ku socda khadka tareenka ee barbar socda buundada, waxaana jiray aragtiyo badan laakiin dhammaantood ma aha kuwa la isku hallayn karo. saraakiisha ruushka ayaa sheegay in gaariga xamuulka ah uu lahaa nin ka soo jeeda magaalada Krasnodar oo 25 jir ah, laguna magacaabo Samir Yusupov, waxayna sheegeen in darawal isaga ka weyn oo qaraabo ay yihiin oo lagu magacaabo Maher Yusupov uu waday gaarigaasi. laakiin markii muuqaalkan si hoose loo baaray, waxay u muuqataa in gaariga xamuulka ah uusan wax lugaa ku lahayn qaraxaasi. muuqaalkan ayaa muujinaya holac aad u weyn oo ka kacay gadaal iyo dhinacyada gaariga xilli uu marayay dhexbartanka buundada, sida hadalkan lagu qorayna gaarigan uu ku xidhnaa miina kaasoo markiiba si dhaqso ah ugu faafay. wargeysyada ruushka ayaa ahaa mid shaki badan abuuray oo waxay aragtidan u ekayd mid laga soo maleegay aqalka kremlinka kaasoo ka doorbiday in dhacdadan uu ka dhigo fal argagixisnimo oo ay samaysay ukrein. khabiirkii hore ee ciidamada britishka ee ku takhasusay dhanka qaraxyada ayaa yidhi, waxaan arkay waxyaabo badan ama qaraxyo badan oo lagu soo xidhay baabuur intii aan ku jiray ciidamada, laakiin tan wax la mid ah hore umaan soo arag. waxa uuna intaasi ku daray inay dhici karto in buundada hoosteeda uu ka dhacay qaraxu, lagana yaabo in loo adeegsaday nooc ka mid ah droniska aan duulyaha lahayn. waxa uuna sharaxay in buundooyinka guud ahaan loogu talagalay inay u adkaystaan culayska dushooda iyo culayska dabaysha, waxaana u malaynayaa in xaqiiqdu tahay in falkan looga faa'iidaystay weerarka ukrein. qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa xusay in mid ka mid ah fiidiyoyada ay kaamaradaha amnigu duubeen lagu arkay wax la mid ah qaanso, taasoo muuqata doon yar oo hoos maraysa mid ka mid ah tiirarka buundada Elbrigsiya ka hor inta uusan qaraxu dhicin. 12-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafayna, sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ee Ruushka ayaa muujinayay doon yar oo aan cid wadin oo maraysa meel dhow saldhigga ciidamada badda Ruushka ee magaalada Sevastopol ee Kreymiya. doontan ayaa u ekayd nooca loo yaqaano kayaak oo midabkeedu madow yahay, taasoo lahayd dareemayaal ku rakiban shiraaca iyo weliba aalad cad oo u eeg weynayso. wararka qaar ayaa sheegaya in doonidaasi yar loo jiiday badda kadibna la qarxiyey. nooc kale oo ka mid a doontan ayaa laga helay xeebteena, ayuu yidhi bara saabka gobolka Sevastopol ee Ruushku maamulo. wuxuuna bara saabku sheegay in markii doontaas ay martay tijaabadii lagu burburiyo badda ee la qarxiyey, cid wax ku noqotay ma jirto, ayuu raaciyey. mana aha, buu yidhi, markii ugu horreysay ee soo baxaan warar sheegaya
in Ukraine ay heli karto qalab sir ah oo noocan oo kale ah. Waxaa jira warar xoogan oo sheegaya in dadka reer Ukraine ay haystaan doomo iyo maraakiib awood u leh inay fuliyaan weerarada ciidamada badda ee meelaha fogfog laga hago, ayuu yiri khabiir u dhashay dalka Ingiriiska. Awoodahan waxaa la sameeyey sannado hore oo ma aha bilo, ayuu raaciyey. Haddii sidan oo kale Ukraine ay u suurta gashay inay weerarto buundada ku taalla marinka Kerch Strait oo boqolaal mil u jirta dhulka ay ka taliso, waa mid ka mid ah howlgallada ugu hanka weyn ee Kiev ama Ukraine ilaa hadda ay gaadhay. Laakiin marka laga reebo hadallada aan la hubin ee dacaayadaha ah ee ay soo tabinayso dowladda Ukraine, ma jirto cid xaqiijin karta awoodahaasi, bayaan uu soo saaray madaxa shaqaalaha madaxweynaha Ukraine ee lagu magacaabo Mikhail Baryok. Wuxuu u muuqdaa inuu taageeray aragtida in gaarigaas xamuulka ahi uu siday bambo, sida ay sheegtay dowladda Ruushku, waana inuu ka jawaabo Ruushku, ayuu ku yiri bayaanka. Wuxuuna intaasi ku daray in qaraxaasi uu ka dhashay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dalka Ruushka. Tani waa mid ka mid a, buu yiri, khilaafkii u dhexeeyey hay-adaha sirdoonka gudaha ee Ruushka iyo qandaraslayaasha milatariga gaarka ah, sida kooxda Wagner oo dhinac ah iyo wasaaradda difaaca Ruushka oo dhinaca kale ah. Horey ayay u jireen dhacdooyin la mid ah tan oo kale, kuwaasoo ay ku jireen markabkii degay ee lagu magacaabi jiray Fleet Moskava oo uu lahaa Ruushka ee marayay badda madow, iyo weerarkii qarsoodiga ahaa ee bishii Ogosta ee burburiyey saldhigga cirka ee Ruushka ee Crimea, falalkan oo dhammaan loo aanaynaya dowladda Ukraine. Waana qayb ka mid ah olole warbaahineed oo guulaystay oo Ukraine ay waday iyadoo ay weheliso dadaalkeeda milatari tan iyo markii Ruushku uu qaaday duulaankiisi bishii Febraayo. Wakhti xaadirkanna, falalkan iyo istaraatiijiyadaha Ukraine ilaa hadda ay ciyaarayso waxay u muuqataa mid shaqaynaysa. Waa barnaamijkeena xulashada dunida oo aad kala socotoon Horfadhi TV.